kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel tv waxaan ahay abdicasaar guule barnaamijku waa diiradda shabeelle qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a maanta waxaa caalamka lagu dabaaldegayaa maalinta biyaha caalamiga hadda waa sidee xaaladda biyaha soomaaliya soomaaliya inta badan waxaa la sheegaa in biyaha qaarkood nolol ay badbaadiyaan halka biyana ay dhibaatood u keenaan oo ay dilaan warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa iyo wareysi arrintaasi la xiriira ciidanka booliska soomaaliyeedna waxa ay farin u direen ganacsada soomaaliyeed farintaasi maxay ahayd barnaamijka idinkugu soo gudbin doono duqa muqdisho waxa uu daafuray ololaha wacyigelinta cudurka covid xayiraadda la saara diyaaradaha qaadka oo qaar ka mid a ganacsada shacabka muqdisho ee aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmada xamarweyne ayaa waxa ay soo dhaweeyeen interloga laga hirgeliya qeybo ka mid ah wadooyinka xaafadahaasi ee degmada xamarweyne qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaa u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daawan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle tv waa hagaagin daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle maanta waxay ku beegan tahay 22-ka bisha maarso maanta oo kale adduunka waxaa loogu dabaaldega ama laga xusaa maalinta caalamiga ee biyaha haddaba biyaha iyadoo ay taasi jirto haddana marka loo yimaado soomaaliya waxaa dhacda in biyaha ay sababaan nolol iyo dhimasho haddaba injineer cali xasan cige waa injineer ku takhasusay cilmiga biyaha wax badana daraaseeyey waxa u waramay shabeelle ugu horeenna waxaan weydiinay maalintan caalamiga ah ee biyaha ee loo dabaaldegay iyo weliba marka la eego xaaladda soomaaliya ee dhanka biyo yaraanta dean faculty of geoscience and environment jaamacadda almas university maalinta biyaha adduunku runtii waxaan ka dharagsannahay biyaha iyo ahmiyadooda inay yihiin aasaaska nolosha ama tiirka ugu horeeya ee noloshu ay ku taagan tahay saa darteed dunidu waxyaabaha ama gooliska mathalan UN-ta u dejisan 17-ka goola ayay ka mid yihiin biyuhu markaa in la xaqiijiyo 10-ka sano ee inagu soo aadan tutuusan teediga mathalan gooliska la rabo in la gaadho in mathalan la gaadhsiiyo dunida dhan biyo badqaba oo nadiifa inay dunida dhan hesho laakiin mushkiladda taagan ee xagga biyaha maanta dunida 3 qofba 1 qof ayaa wuxuu ay tahay inuuna biyo nadiifa helin saa darteed taasina ay ka dhalato dhibaatooyin badan oo dhimasho xataa keeni kara dunida hadda waxaa la yidhaahdaa sanad kasta waxaa u dhinta 700 oo caruura oo ugu dhinta biyaha iyo nadaafadooda oo liidata aawadeed saa darteed baa goolis loogu dejiyey biyaha in mathalan laga haqabtiro dunida gaar ahaan dunida soo koraysa waxyaabaha dhibaatooyinka aadka u haysta ayay ka mid yihiin marka biyaha iyo nadaafadooda marka maalintan marka waxaa loo asteeyey ama bilowgeedii uu ahaa 1993-kii ayaa marka laysla gartay in loo asteeyey marka maalinta biyaha inay tahay 22 March ama 22-ka bishan 3-aad oo munaasabadeedii marka maanta aan joogno maantana waxaan filayaa dunidu inay ay la kowsatay cudurro iyo xanuun mathalan maanta keenay inay dunidiiba isku socon weydo xanuunadaasina kolley qeyb bay ka noqonayaan biyaha haddii mathalan nadaafadooda la daryeeli waayo waa shayga meel kasta gala isticmaalka bini-aadanka hadday nadaafad tahay hadday cabitaan tahay saa darteed dhibaatada lafteeda caafimaad laga dayrinayo biyaha door weyn ayay ku yeelanayaan sababna ay u yihiin nolosha bini-aadanka saa darteed waa mid aada muhiim u ah
noolo oo dhan bila aadanna aad bay nolosha ay ugu tiirsan tahay saa darted bi ilaahay quraanka uu ku leeyahay wa jacalna min almaa'i kulla shay'in hayyan afala yu'minun marka soomaaliya aan imaano oo kale ilaaha ugu muhiimsan ee biyaha laga helo si fiican soomaaliya guud ahaan waxaa lagu tiriyaa semi desert inay tahay ama dhul biyuhu ayna aad ugu badnayn saasoo tahay roobab waan helaa gaar ahaan guga iyo dayrta ama laba xilli ayaan celcelis ahaan sanadka ka helaa soomaaliya waxa haysata dib mathalan marna ay kasoo gaadhaan biyuhu waqtiga uu roobku da-ayo inay dhibaato fatahano iyo halaag mathalan inay kaabayaashii dhaqaalaha burburiyaan jidadkii guryihii xataa ay dhimasho keenaan waqtiga jiilaalkii ama au roobku au go-an yahay lagu jiro xilliga abaartiina in biyo la-aan markaasi meelo badan markaas laga dayriyo taasoo keenta in ay ku leedaan xoolo badan dad badan ay u halaagsamaan abaar darteed marna biyo marna abaar ayaa biyaha loogu dhintaa saa darteed ma odhan karno mathalan maanta soomaaliya biyo la-aan ba haysa gaar ahaan soodaraanka ama koonfur galbeed iyo waqooyi galbeed roobku taqriiban wuxuu gaadhaa sanadkii 500 ilaa 600 oo millimitir ayay aan wali heshaa ama sanadla ah oo roobka cirka nooga imanaya ah kaas ka faa'iidaysigiisii oon meesha jirin mathalan hadday tahay haddii la samayn lahaa mathalan dhaamis ama biyo xidheenno mathalan webiyada iyo dooxyada waaweyn haddii la kantarooli lahaa waxay wax badan ka tari lahaayeen waqtiga abaartii ee abaarta biyo la-aanta loo dhimanayo ayay arrimahaasi wax badan ay ka tari lahaayeen hadda maanta biyaha dalku ay cabbaan ama ay u isticmaalaan inta badan waraabka magaalooyinka iyo sublay waterka waxay ku qotamaan waa biyaha dhulka hoosteeda taasoo markaa kos badan u galayo wax surface water ama oogada biyaha oo laga faa'iidaystay inta badan magaalooyinka ma jirto waxaan ictimaadnaa waa biyaha dhulka hoosteeda biyaha dhulka hoosteeduna waxay ka tageen waa biyaha surface-ka marka inta energy labaad ama ceelal la qodi lahaa waxaa lagaga baaqsan lahaa haddii mathalan biyaha la kontrooli lahaa si fiican looga faa'iidaysan lahaa in waqtiga abaarta lagaga bixi lahaa soomaaliya haddaan gaar ahaan usoo noqdo water day-ga iyo nadaafadeeda kolley waxaan la qabnaa dunida saddexaad ama dunida soo koraysa dalalka lagu tilmaamo oo mathalan dhaqaalahoogu awna u saamaxayn in meel kasta ama buqad kasta oo dalka ka mida in la gaadhsiin karo biyo nadiifa ay heli karaan saa darteed meelaha inta badan magaalooyinka ka fog nadaafadda biyaha lama odhan karo waa standardkii mathalan nadaafad aheyd ee loo baahnaa ma odhan karno marka waa gaabka taagan ee dunidaba ka taagan ayaan qayb ka nahay markaasi in la wada gaadhsiiyo bulshada biyo nadiifa marka kolley waxaan filayaa dadaalada adduunka laftiisu waxay qayb ka yihiin sidii dunida loo gaadhsiin lahaa biyo nadiifa dal kastaana isagaa si gaara energy-ga ugu bixiya sidii uu qof kasta oo dalka ka mida uu ku gaadhsiin lahaa biyo nadiifa ama uu ku heli lahaa laakiin gaabkaasi maanta waxaad moodaa in inagoo soo kabanayna hadda dagaalla ka soo baxayna stability-geenna dowladnimo ayna jirin in gaabkaasi uu taagan yahay oo xataa magaalooyinkii hadda looga baahan yahay in quality-ga biyaha la hagaajiyo si nadaafadda iyo caafimaadka kor loogu qaado marka aan u nimaadno dhanka barashada cilmiga ku qotoma biyaha waxay noogu urbixisaa oo sharxaad inaga siisaa barashada cilmiga biyaha iyo faa'iidada dadka baranaya u leedahay bulshada si fiican waa su-aal fiican runtii biyaha sidaan soo tilmaamay inta badan biyaha hadda inagu aan isticmaalno waa biyaha dhulka hoosteeda ama kuwa la yidhaahdo undergroundka oo ceelal markaas riigaga inta badan laga soo saaro kuwa guntoodu dheer tahay iyo kuwa guntoodu ay gaaban tahayba taasina waxay usii baahan tahay cilmi dheeraada oo mathalan discovery lagu sameeyo ama la daaha laga qaado dhulka mathalan ay biyahaasi ay ku kaydsan yihiin saa darteed
waxay u baahan yihiin cilmi baaxad weyn oo matalan daraaso weyn u baahan si loo ogaado meelaha biyaha laga helo dhulka hoostiisa meesha ay dhacaan aquifers-ka ama kaydadka dhulka hoosteeda ee biyaha kaydiya taas waxay u baahan tahay daraaso muhiima oo matalan jaamacaadka iyo cilmi barashada door weyn laga sugayo inay kusoo kordhiyaan arintaasina waxaad moodaa intii hore inay nagu yarayd laakiin hadda jaamacaduhu ay bilaabeen gaar ahaan jaamacadda almaas fakaltigan geosynisku waxa u taagan yahay in khayraadka dhulka hoostiisa lasoo saaro hadday tahay macdanta hadday tahay batroolka hadday tahay biyaha saas darteed biyuhu waa qayb weyn oo fakaltigan laftiisa ka mida dad badan oo soo saarna waa jiraan injineero ku takhasusaya arrimaha biyaha iyo qaabka loo baadho hadday geofysicali tahay sarfeynka qaabka loo sameeyo loo ogaado meelaha biyuhu ay ku jiraan waa culunta hadda aan bixinna ayay ka mid tahay runtii dalkuna uu aada ugu baahan yahay si loo haqabtiro baahida biyaha nadiifta ama biyaha macaan ee la isticmaali karo si loo helo marka aan dib ugu laabanno biyaha soomaaliya iyo sida dadka marna ay ugu dhiban yihiin marna yacni biyaha u dhibaateenna xalka kugu fudud oo ama xalka aada ugu fudud la isdhihi karo yacni dhibaatadaas waa looga bixi dhibaatadaasi runtii la wadaagsan yahay laga dharagsan yahay sanad kasta inta badan waxaa ka dhaca webiyada sharle iyo juba fatahaado magaalooyin badan burburiya jidad badan qaada sanadkii u dambeeyo dhan nafa ay ku halaagsameen arrimahaasi runtii waxay u baahan yihiin cilmi baaris rasmiya si solution looga gaadho laakiin waxyaabaha aan highlight garaynayna ama ay ka mid tahay kow horta in la darso precipitation-ka dalka ama run off-ka ama biyaha dhulka dul dareera ee xilliyaadkii in la ogaado because dhaatadaasi waa wax inta badan inaga maqan ama hay-aadkii u qumi lahaa dowlad ahaan u taagnaan lahaa ayna active weli ahayn saas darteed in mathalan la ogaado xogta roobka ee rasmiga ah ee sanad kasta la helo si mathalan loogu jaangoyn karo dhisaynada ku haboon hadday tahay biyo xidhoonna dhamis constructionski markaa biyaha lagu maareynayo hadday tahay si loo ogaado waa in xogta hydrologiga oo ful ah la helo kadibna markaa implementation lagu sameeyo ama la fuliyo markaa kaabayaashii markaas lagu maareynayay ee arrintaasi hakinayay taasi runtii waxay faa'iido labaad ay soo kordhinaysaa in mathalan biyo badan oo badda toos u geli jiray lafteeda laga faa'iidaysto oo ay noqdaan biyo macaan oo la isticmaalo waqtiga lafteedu abaartu ay timaado saas darteed waxa ugu habboon waa in daraaso laga sameeyo kadibna la geliyo energy sidii mathalan loo maarayn lahaa biyahaasi loo kontrooli lahaa looga faa'iidaysan lahaa xagga beeraha iyo damis mathalan ama kaydad biyo ah oo la istoorgareeyo oo hadhow laga faa'iidaysto loo sameyn lahaa arrimaha inaga maqan keliya waa intaasi haddii la maareeyo biyahaasi waxaa laga baaqsan lahaa fatahaado badan oo yimaada oo mathalan iyadoon la filayn ay biyuhu mathalan si kadisa ay magaalooyinka iskaga soo galaan runtii marka arrimahaasi waa arrimaha loo baahan yahay in la fuliyo welina inaga maqan dowlado runtii ka faa'iidaystaa way jiraan oo process waxaa jira distillation la yidhaahdo oo biyaha la kala saaro biyaha baddu mathalan waxayna ugu habooneen xagga isticmaalka bini aadanka waa cusbada oo ku badan ama dhanaanka oo ku badan markaa process la sameeyo oo biyo macaan laga sameeya uu jiraa laakiin waxa u baahan yahay energy isaga laftiisa koska galaya waxa maanta innaga inooga kharash yar inaan kuwa macaanin haysanno aan maarayno laakiin dalalka mathalan desertiga ah ee biyuhu ay ku yaryihiin ama roobku auna jirin ayaa kos ama kharash badan kubixiya si ay biyahaasi markaa biyo macaan ay uga dhalin lahaayeen laakiin innaga maanta taasi waxa inooga dhowba biyihii roobkii oo webiyadii aan haysanno oo aan maarayno oon iyaga laftooda aan ka faa'iidaysanno ayaa inooga dhow inaan badda mathalan aan kharash gelinno oo biyo macaan ka dhalinno iyaga lafteedu waa kharash laakiin waxay inooga dhow tan biyaha macaanin haysano oon kantarolla un manage garayno fariinteeda ugu dambeysa runt
runtii maalinta biyaha adduunku waa maalin lagu baraarujiyo bulsho weynta adduunka oo dhan, sidii mathalan biyaha loo daryeeli lahaa, gaar ahaan waxa la yidhaahdo washka ama water sanitation hygiene-ka, oo ah biyo nadiifa oo badqaba oo bini'aadamku uu isticmaali karo. Sidii loo heli lahaa ayaa bulshada lagu dhiirigeliyaa oo lagu baraarujiyaa. Taasina runtii waxay ka imanaysaa qof kasta, gaar ahaan dalkeenna ama Soomaalida ama magaalooyinka ama magaalada Muqdisho baadaan idhaahno, in lagu booriyo in laga fogeeyo mathalan qashin qubka ama qashinka la daadinayo dhulka sooraska ee biyaha aan ka helayno, sida ceelasha la isticmaalo kale, in qashinka laga fogeeyo. Because waxaad arki kartaa meelo badan oo ceelo laga isticmaalayo, haddana ay qashin qubkii uu ku dhow yahay. Taasina waa waxyaabaha keena mathalan inay biyihii undergroundka ahaa ama ceelka laftiisa laga qodayay inay wasakhoobaan. Biyaha dhulka hoosteedu hadday wasakhoobaanna, aad bay u adag tahay in mar labaad ceelkaasi la nadiifin karo, because lagama daba tegi karo wasakhdu haddii ay gaadho ceelkaasi, in laga guuro mooyaane in la nadiifiyo aad bay u adkaanaysaa. Saas darteed bulshada waxaan ku boorinayaa in laga taxadiro oo biyaha quality-ga ama tayadooda si loo ilaaliyo, in qashin qubka laga fogeeyo meelaha loo isticmaalo waraabka ama ceelashu ay ku yaalaan. kaasina wuxuu ahaa injineer Cali Xasan Cige oo ka waramayay muhiimadda biyaha ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caalamka, oo maantoo kale laga xuso. Haddaba dhinaca kale, markaan eegno qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dareenkooda arrintaasi la xiriira. Qaarkood ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Weriina Sakariya Xamuuse ayaana weydiiyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho arrintaas. Hadaan ku bilaabo, magacayga waa Mukhtaar Maxamuud Maxamed. Haddaan ku xijiyo arrinta kale, biyaha noloshooda, biyaha horta waa muhiimadda koowaad oo nolosha ay u leedahay in qofka uu ku noolaado. Maadaama maanta ay tahay maalinta biyaha adduunka, laylaadaka March, waxaan leeyahay biyaha waa nolosha koowaad. Midda kale, magaalada Muqdisho ku noolnoo kale, xaalado badan ay soo martay, xaalado biyaha aad macnaha aad iyo aad macnaha biyaha ay u yaraadeen, xaalada waxay soo martay biyaha raadiskooda aad ugu badnaay. Hadda maadaama aan joogno xilli oo macnaha biyaha ay xoogaa roon yihiino, dadka xoogaa noona wada deeqaan, laakiin waa ku dirsan karaa qas leeyahay. Mararka qaar waxaa arkaa meelo qaar oo biyaheeda ay qaraar yihiin, meelo qaar biyaheeda waa dhanaan, meelana biyaheeda waa iska dabiici, biyo iska macquul ah. Hadda xaafadan aan ku noolno kale, biyaheeda waa iska macquul, waa biyo aad macnaha mana qurso, biyo macaanna ma aha. Marka biyaha xaaladeeda waa saas. Bal ka waran, marka laga tago Muqdisho waa caasimad, waxaa laga yaabaa ceelo badan inay ku yaaliin iyo goobo badan oo biyo laga heli karo, nolosha ay iska caadi karo. Laakiin marka aadno dhanka gobollada, gobollada baadiyaha, tuulooyinka iyo weliba xataa degmooyinka qaar ee gobollada, biyo la-aan ayaa jirta, biyo ma haysta. Waa sax, gobollada qaar abaar iyo biyo la-aan ka jirto saa'ida weli, lagana yaabo inay biyo leeyihiin laakiin cilmigeeda aysan lahayn. Meelo waxaa jirta laga cabo xareed, sanadkaas xareedka meela dhigto ee dadka iskaga nool yihiin, meeshaasna hadda Ilaahay biyo waa siiyo, macnaha meel walba biyo waa leedahay. Laakiin waxaan is leeyahay aqoontaas biyo ay kusoo baxsan lahaayeen xoogaa ku culus. Marka maxaa keeni kara in deegaan dhan oo dad ay ku nool yihiin diiraana? Wallaahi horta meesha dadka jooga waa xoolaley, dad macnaha horumarsan maahan, saas leeyahay aniga. Gobollada inta badan, gobollo aan tegin waa arkayo biyo la-aan ka jirto, kuwana iska biyo iska leeyihiin, laakiin inkastoo aysan gaarsiisnayn xeerka lagu talagalay. Marka aad iyo aad macnaha way jiraan barnaamijkaas, waana macnaha qaabka lagu hortegi lahaay in mar walba la isweydiiyo waa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay gobolladaas waxba u badnaatay koonfurta, gobollo badan oo koonfurta aan tegay waa arkayo biyo xarad laga cabo, biyo la-aan ka jirto, ceelasha ku yaryihiin. Barnaamijkaas oo kale waxaa loo daba tegi karaa hadda maantoo kale wacyigelin la sameeyo oo dadka barnaamijyada hadda barnaamijkan hadda la gaarsiiyo. Qof walba duu markaas warka oo maqlo in biyo dhulka laga helo, Ilaahay nimcadiisa ay tahay in dhulkan biyo laga soo saaro, macnaha wacyigelintay ku xiran tahay. Taas leeyahay wuriyada Soomaaliya jubba bulshadeena marna biyaha waa iska maadaan, marna waxaa waaye biyihii ayaa
والله نرت وبي كان معناها وأنا لو بيها لنا شغل يجبا وأنا صح مرنا إيرو معناها بنوي على سجاي عيارة مرنا ده كي بابيان والله إذا نفسك أقوى وبعنتا هي وحرتا قابك لو هرتيج لها إن ده كلو عقليو بيها بدن الله ما بانو إن يرادنا الله ما بانو حلو بيها إن يقف كوفل نادان بيكوفل أهلا وأنا نلاش أساسي قفل بنول مع حتى جذها بيها وباهين مركا وبيها وحوبين إن لح معناها لح حسابي قابل لح حسابي أجرته فيها حسابي وباهين مرنا وي بطان وصح مرنا وي يرادان وضدك وكو يرادان وما بقيران مركا وبيها سفتها وحوبين قابك ضدك لو هو عيجي لها مركي أي بطان قابك أي سكاية ريلا هين مركي أو وبيها سبيل آن وضان قابك يوبيكو هلا هين بيكو هلا هين يعني ضدك كتشتان أي فكرتها بضيان وباهنتا ويعمل لك بها سعوديه او بها بلادك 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 او بها muhiimad uu koowaad waa taas la yaaniga example soo qaadanayna ubaxa hadda 2 liter ku shubtid uu dhiman doona amal ma noolaan karo 2 liter hadda lagu shubo laakiin 2 liter sadex siisid uu noolaana uu baxaya sidaas oo kale ta deegaanka wuxuu ku xiran yahay inta biyo uu leeyahay qof walba intuu qof ka daabo inuu garab siiyo dadka kale ta oo wax heesan in amal ee magacay waa Maamul Cabdi Caraale maanta waxaan u arkaa in maalin aad muhiim noogu ah hadaan ahay bini'aadanka aad aan ugu faraxsanahay maanta kale inaan ka qayb qaadano ama inaan ka u dabaal degno maalinta biyaha biyaha maxaa faa'iido ay u leeyihiin bini'aadanka bini'aadanka wuxuu leeyahay faa'iido badan ay u leeyihiin bini'aadanka ilaah subhanahu wa ta'ala quraankiisa wuxuu ku leeyahay wajacalna min al-ma'i kulli shay'in haya wax walba oo nool wuxuu u baahan yahay biyo sida saxda ahna qofka binaadanka wuxuu ku tirsan yahay biyo haddii biyo la'aan ay dhacdana qof binaadana inuu noolaanayo ma malaynayo qof walba inay dhamaanayaan ayay saas ay tahay waa gartay Soomaaliya oo kale markii aan joogno gobolada qaar dadka ku nool aad ay u adag tahay biyaha marka mararka qaarna biyaha ayaa dhibaato ku haya dadka sax bal arrintaas ka waran dareen noocee aad ku muujinaysaa sax waaye mararka qaar waxaa dhacda biyo la'aan aad dhacdo oo sida arkaysid wabiida oo ay guraayaan sida gobolada qaar ay ku tiirsan wabiyaasha waxa sababto laba factor sababto factor ah in aniga markii hore aan ka faa'iideysan weyno oo wabiga intuusan biyaha keenin oo kale aysan biyaha roobadka waxba ay imaanin wabiga loo sameeyin carraqad loo sameeyin oo wabiga laga saarin carrada waxa kale oo jirta in aniga sameeysin daamis xilliga maxamed said barre waxa la hajirna daamis waa weyna la hajirna oo biyaha noo keedi jireen haddatan ma lihin anaga dawladdana maysan ku fikirin wali inay sameeyso daamis waaweyn oo la sameeyo hadhowti markay wabiga guranay aan ka faa'iideysan daamiskaas ama aan si beer ahaan uga faa'iideysan ama si koronto aan wax kasta uga faa'iidno wali lagama fikirin taas lama sameeynin aniga haddii bini'aadamna aan qaybtan kala ka qayb qaadan karno xitaa inaan wabiga carab bixino waayo wabiga hadduu markasta maal si yahay wuxuu ku qaadi karaa tan badan oo biyo ku qaadi karaa laakiin wabiga hadduu maal lahayn carrada ay buuxdo biyo markay buuxsamo wuxuu sameynayaa wabiga fatahaado sameynaya dadkina biyo dhibaato u geysanayaan dadkii maxaa isku darsantay marna biyo laan inay ku dhacdo marna ay ku dhacdo biyo ay saameeyaan dadka ay biyo ay baabiyaan labadaas mid waxa faa'iido u leeyihiin biyaha waxay leeyihiin faa'iidooyin badan ay leeyihiin sida ognahay maanta ma noola kartaa biyo laan saddex maalin ka badan biyo laan ma noola kartaa laakiin cunto laan inaad lixda maalin aan noolaato waa laga yaabaa biyaha waxay yihiin waa sakan oksijiinka hadii la waayo qofka bini'aadanka laba daqiiqo kadib uu dhimanayaa waa booska labaad ee labeeyo oksijiinka waayo biyahani waa hagaag intaa wadiyaal wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle ee makadiyana igno duqa muqdisho ayaa waxa uu daha furay ololaha ka hortaga cudurka COVID-19 qoribaata badan ku haya caalamka iyadoo kiiskii ugu horeeyay laga helay muqdisho sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka
دوغا مقدشة هيا مانتا وحا وصوبان ديگي قاديد كادت كالو واعي قلين ايو يولي باشاقالا هيگا نها او ديار سان اني بلشي سوماليات اي كو واعي قليان قطر تا عدر كا كرونو فيرسكا عدب كولان كاسي اوغران وحا كا هذا شي قدومي يكو حقينكا دانك اريمها بلشة دا بس ما عامر شاقيتي ماليدا بن فرينك مامو كي ماليدا بن فرينك ولا غود اغاسمه غودي ارمه بوشدا اغاسمه واحد عافمات كبيرتو سحمر ان اغاسمياش كلا دمان ان ارديدا يو واحد عافماتك واحد سمفلك دمانتين وادي سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان بعد السلام مدن قدوميه سيده هوراي اما ميرتادي او هيد ان لغا هورتغو عودك مغالده اما ادونكو دن كفافاي سيدي لو بدبادين لها بوشدا كنول عاصمه قبل كبنادر een maanta waxaan u taaganahay in shaqooyinkii aan isku farnay ahayd in la badbaadiyo bulshada sida tarkeysid gaariyada wacyigelintii ardaydii jaamacadda Capital oo ardaydu ugu horeysay ee diyaar u noqotay in bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir ka hortagii iyo wacyigelintii iyo qaabkii loo badbaadin lahaa bulshada ay u soo diyaar garoobeen ee waaxdi caafimaadku iyo dhameystiran waaxdi samafalka maadaama ay dawladda hoose ee gobolka Banaadir ay degan yihiin ugu yubadnaan dad barakac ah sidii dadkii barakac ah loogu shaqeyn lahaa ama lagu badbaadin lahaa anagoo isku duuban ayaan diyaar u nahay inaan hooshan ka wada shaqeyno waxaan rajaynaynaa in degmooyinka 17 degmooyin dhalinyaradoodii iyo haweenkoodii iyo dhammaan tiimkan hadda la tababaray tababar iyagana ay siin doonaan dhalinyarada iyo haweenka degmooyinka ku nool iyo bulshadii oo dhan marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in badqabkii bulshadii ku nool caasimadda gobolka Banaadir aan wax badan ka bedeli doono insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo in masiibada Ilaahay naga hayo in aan u dadaalno shacabkeena oo mas'uuliyadda gaarka naga saarna hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan rajaynaynaa maamulka adiga hoggaaminaysa gudoomiye inay diyaar u yihiin maanta wixii ka dambeeyay in bulshadii wax loo qabto iyo qaabkii loo shaqeyn lahaa iyo sidii loo shaqeyn lahaa iyo dhamaan isbitaalada laga holgali lahaa intaba lidka gobolka Banaadir inuu doorkiisa uu qaadan doono oo badbaadin doono bulshadiisi haduu Ilaahay yiraahdo Ilaahayna uu bari doono waxaan rajaynaynaa gudoomiye waxaan u taaganahay waa dahfurkaagii iyo ama mirtaadi kaliyo dhameystiran taasina waxay ahayd gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Shageyti dhinaca kale gudoomiyaha gobolka ana duqa Muqdisho Umar Maxamuud Umar Finish ayaa isna waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in si wada jir ah looga soo horjeesto isla markaana bulshada ay ilaaliyaan nadaafadda iyo sidii looga hortagi cudurkan Rahman Rahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu Wassalamu Ala Rasulillah maantay oo ah 22ka bisha Maars waa maalin aanagu tala galnay inaan si rasmi ah u daahfurno hawl wadeenada gobolka Banaadir waaxda caafimaadku inay si buuxda uga hawl galaan wacyigelinta ka hortaga wacyigelinta ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus ama COVID-19 sida aad la socotaan cudur halis ah ayaa wuxuu ka dilaacay dunida oo dhan wuxuu ka dilaacay dalka Shiinaha wuxuu ku baahay dunida oo dhan ayuu ku baahay dawladda Soomaaliya arintaas waxay ka yeelatay shir degdeg ah waxa guddi shirkaas waxa lagu saaray guddi heer qaran ah taasoo maamulka gobolka Banaadir uu hoggaaminayo guddigaas waxaa qabtay oo soo saaray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya isla markaas guddigaas waxa uu diyaariyay isbitaal lagu daweeyo dadka u soo dhaaca cudurka Allah naga badbaadiyo sidoo kale meel karantiil ah oo loogu talagalay dadka ka yimaada wadamada cudurkaas uu ka jiro goob lagu karantiilo ayaa sidoo kale la diyaariyay isla markaas wasaaradda caafimaadka wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo hay'ada kale oo dawladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si dhameystiran oo agar la'aan ah ay iskaga kaashanayaan dadaalka loogu jiro ka hortaga cudurkan COVID-19 arrintaas si aan doorkeena uga qaadano ka maamulahan gobolka Banaadir ayaa waxaan maanta halkan ku daahfurayna hawlihii ku saabsanaa ka hortaga
cudurka coronavirus ama covid 19. Sida aad arkaysiin waxaan halkan yani diyaar ku ah shaqaale loo tababaray inay wacyigelinta bulshada iyo mataqaana sida looga hortagayo ay dadka ay tusiyaan ku booriyaan ku wacyigeliyaan shaqaalahaas oo isugu jira shaqaalaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaale kale oo mutadawiciin ah oo si gaar ah u tababartay jaamacadda Capital. Sidoo kale waxaa jira guddi heer gobol ah oo guddoomiye u tahay guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Basba Caamir, guddigaas oo hoggaamin doona yani howlaha wacyigelinta looga hortagayo cudurkan iyo saameyntiisa. Sidaa darteed maantay laga bilaabo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayay si buuxda uga howlgeli doonaan haddii rabi idmo howlwadeennada caafimaadka oo uu horkacayo guddiga. Arrintaas yani waxaa loogu talagalay si dhammaystiran inay wacyigelintu u gaarto bulshada ku nool gobolka Banaadir oo dhan, gaar ahaan barakacyaasha goobaha ay ku nool yihiin, maadaama ay u nugul yihiin waxyaabo badan oo dadka kale ay uga sii nugeel badan yihiin. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu si gaar ah isugu xil saarayaa badbaadinta bulshada ku nool gobolka Banaadir. Sidaa darteed cid kasta oo ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay tilmaamaha shaqaalaha caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadku tilmaamaha ay siinayaan inay si gaara ugu dhagan nuglaadaan, isla markaas ay u raaceen talooyinka iyo tilmaamaha la siinayo sida ay yihiin oo ayan sahalan. Dhallinyarada waxbaratay jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir dhammaantood waxaan ugu baaqayaa iyagana inay iska soo xaadiriyaan xafiiska waaxda caafimaadka gobolka Banaadir si ay ugu adeegaan bulshadooda oo ayan dhibaatada ku sugin guryahooda. Guryaha waxa ku nool bulshadii oo dhan ayaa ku nool. Bulshada markan oo kale waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo, gaar ahaan waxa mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay dadka ayagu wax u bartay oo bartay caafimaadka. Sidaa darteed hay-adda caafimaadka gobolka ayay iska xaadirinayaan dhammaan yacni ardayda caafimaadka yacni howlwadeennada caafimaad ee gobolka Banaadir jooga, hadday ahaan lahaayeen macalimiintii jaamacadaha iyo ardadii jaamacadaha wax ka dhiganaya intaba, si loo helo bulsho baraarugsan oo isku xiran oo u taagan badbaadinta dadkooda. Marka daahfurkeennaan maantii intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wabillaahi towfiiq, waxaan noo ballanaa haddii aan la idmo inaan la nimaado dadaal insha allahu tacaala aan rajaynayo inuu ka muuqdo guud ahaan gobolka Banaadir. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waagaa ka indhaha wadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Diirada Shabeelle. Waxay noo soo socda qodobo dhowr ay ka mid yihiin: ciidanka booliska qaybtooda laamaha canshuuraha ayaa waxa ay ganacsada Soomaaliyeed ay ku soo rogeen amar, balse iminka diyaan eegno. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen amar lagu hakinayo in gebi ahaanba aan la booqan xabsiyada magaalada Muqdisho oo laba xabsi. Taliyaha asluubta ciidanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in sababaha loo hakinayo booqashada maxaabiista ay tahay cabsi laga qabo cudurka coronaviruska. Dhinaca kalena, taliyamahad ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shaqaalaha caafimaadka yimaadaan xabsiyada si arrintaasi wax lagu qabto. Waxa uuna sheegay in hadda aysan jirin shaqaale caafimaad oo ku sugan qaybo ka mid ah xabsiyada dalka, taa ayna sababi karta in qofka u qaado cudurka islamarkaana aysan jirin wax kontrol ah oo ay wasaaraddu samaysay. Booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC
labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxbiista lagu hayo labadaba in booqashada laga joojiyo iridana ay fariistaan caafimaadka wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento iridda ayaga laga gelaayana la fariisto cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya waardiyahan ha noqdo oo meesha gelaysana in la baaro caafimaadkaana baaraaya waxa amarka nagula siiyey waa midda ayada muddo laba usbuuc ah oo loo qabtay macnaha ka hortaga dalka waxaa la sheegayo jirada in labada usbuuc la joojiyo waa 4 maalmood oo booqasho ah taasuna diyaar baan u nahay waanu qaadanay amarkaas waana sheegnay waana fulinay wayna socotaa hawsheedii weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa weli nooma imaan namana soo gaarin marka caafimaadku waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan caafimaadka dhaqaatiirtii waaweyneed ay shalay aada uga hadleen iyaguna arrinka ayada ahayd waa shaacinay isla shalayba waa gaarsiinay deegaanka aan degannahay ciidanka asluubta iyo maxabiista cid walba waa gaarsiinay waanu sheegnay oo aan leenahay ha laga hortago haddaad xanuunkii laftiisa dareentidna ilaahay nagumaba keenayo dad islaamaanahay haddii aad dareentidna inaad guriga dadka aadan ku dhexaynin oo aadan ku dhex jirin oo gaar uga baxdid macni isbaartid hadduu kugu caddaado goobtii loogu talagalay inaad halkaas sheegtid si laguu geeyo oo noloshaada loola dadaalo macni waxaa xayiraad dhowaan la saaray diyaaradaha qaadka ee yimaada dalka saameyn ayay ku yeesheen qaar ka mid a ganacsatada yaryar cudurka coronavirus ayaa taabtay nolosha dad badan oo ganacsiyo yaryar waxaana dadkaasi ku jira dadka iibiya qaadka qaadka ayaa waxaa lagu beeraa dalka kenya iyo etoobiya laakiin waxaa aada looga cunaa soomaaliya jabuuti iyo yemen soomaaliya ayaa waxay mamnuucday dhammaan duulimaadyada caalamiga ah duulimaadyadaas oo ay ku jiraan kuwa keena qaadka muddo 15 maalmood ah taas oo qayb ka ah tallaabooyin looga hortagayo in uu faafo cudurka coronavirus suuqa ugu weyn ee qaadka lagu qaybiyo ee loo yaqaano beerta qaad ayaa isku rogtay meel aan cidi joogin sababta markii duulimaadyadii la hakiyey boqolaal haddii aanayba ahayn kumanaan dad soomaali ah oo si toos ah iyo si aan toos ahayn ugu tiirsan qaadka ayuu saameeyey go'aankaasi faadumo cabdiraxmaan waxay ka mid tahay dadka qaadka ku iibiya muqdisho waxay sheegtay in nolosha qoyskeeda haatan ay dhib ku jirto taas oo sabab joojinta qaadka taas oo ay sheegtay in la iska joojiyey iyadoo aan dadka loo digin iibinta qaadka waxay ahayd qaabka keliya aan ku quudin jiray carruurtayda sidaa daraaddeed go'aankan wuxuu ku soo beegmay xilli aan diyaar u ahayn ayay tiri faadumo joojinta qaadka ayaa waxay dhaawacaysaa dhaqaale ahaan waxaana u arkaa go'aankaas mid ku meel gaar ah oo naf badani badbaadin kara ayuu yiri liibaan maxamed ciise oo hafayeenka u hadlay dadka ka ganacsada qaadka maahan ganacsada soomaaliyeed iyo kuwa cuna oo keliya kuwa ka hadlay joojinta qaadka laakiin dadka kenya ku beera qaadka waxa ay dareemayaan saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay coronavirus sida caadiga ah in ka badan 15 duulimaad oo xamuul oo qaad ah ayaa imaan jiray magaalada muqdisho iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee soomaaliya kuwaas oo sheegay in qaadka sanadkii ay soomaaliya uga baxdo lacag dhan $840 million. Haddaba dhinaca kale markaan ka hadalno bulshada soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay gaar ahaan kuwa iyagu qaadka iibiya waxa ayna u warrameen wariyeen ismaaciil turki oo ku booqday qaybo ka mid ah waddooyinka muqdisho ganacsada yaryar ee qaadka ku iibiya waxa ayna qaarkood sheegeen in ay soo dhoweynayaan xayiraadda la saaray halka kuwo kalena ay tilmaameen in xilligan aan loo baahnay in xayiraad la saaro islamarkaana ay nolosha bulsho badan oo soomaaliyeed ay ku xiran tahay ganacsiga qaadka haddee dad way ka xamaali jireen dad markuu soo dhaco ay ka shaqaysan jireen dad way balwadoodu ah way isticmaali jireen okay aniga hadda kula hadlaya balwadeedu ah balwad kale ma isticmaalo zina ma galo mootaba jaajaa wataa jaadka subax intaa ka qaadaa dan beerta jaadkan geeyaa beerta jaadka waa ka sii qaadaa ceelashan geeyaa okay 6 saac markii la gaaro jaadkiigan qaadan jiray qorax kuleelka ma shaqayn jirin waana soo jiray dowladda ayagoo cudurka ku marmarsiyoona jaadkii way naga joojisay anaga cudur ma mana karaba soomaali haddaan ahay aniga ma aaminsani
شخصيان ما امن سن عذر كاني اله امن سن كلي اله كسكو عذرك انو جير على المهم لينا سببته الهي تبرتين وجيره ما منو غلا عذركاس دد قالو كو اتحام عذر اي دي سال الشيغ اي دي ان خو اغا دحاي ودان كموغي نمود سامين ما انا اركن انك زينستو كو دحي جير كلي حدرتان وها حسن لا معان قاد كنا لا سيداني اوكي قاد كان ان لو سيدا حسن لا لبا بريال فسحاي يا مرمرسيده قاد كان بارخيغا او عذرك كيناي او ددك استعمالايا عذرك بارخيغا ددك لا غدا او سنتا اسغا عذر او كينا ددك اميسناي كرون فيروس كلا شيغا اسغا لا قادا سببته ددك بلود وهي حيوان انا هذا حشيش معه وخمر معه وكنين معه جات كليا استعمالها جات يا دان وين انا خمر انا عبين قني حشيش انا عبين قني ين بلايرن كلا وين استعمال ولا يا وجري اوكي سان بالودا سو استعمال قاد كن لو سيدا عسلا كليا marka saameen badi aan ku yeesh saameen waxa ugu yeesha hada waa shaqo jiraanay ma shaqeysan karo asiga ku shaqeysan jir ilaa 6 saac aan shaqeysan jir hada aan keenna guriga magribkan ku xarado ii keenay okay ma shaqeey karo subax 6 saac markii la gaaro waa ugu soo dhaca qaadkii ma hayo ay ma soo dhacay waa soo socdaa ila cadka waxaan ku baaqilaa qaadka degdeg inoo wal siidaa tii kala xayoon galinaaniyo aniga abdirxiim cali umar sheekh mursal baa ilaada abu wandego ilaada dadkan qurbaha reer iraq ah een dadkan bujubajada haya beer iyo trufeyaan jaaidka soomaalida faa'iido weyn ayay ku qabtaa caafimaadka wax lagu qaban sheegaya dhaqaalaha wax lagu qaban aanay sheegay marduufka jaadka kiya wuxuu uga soo baxaa $1 ee diyaaradda ku soo qaada kiya marka waxay leedahay $2 bi faa'iido heshi mataarka soomaaliya markuu imaado $5 dawladda cashuur ka qaadato soomaaliya meeqay sitaa 5 kiya meeqay sitaa 2 gaariga calabeed $1 ku soo qaada soomaaliya maxay haysataa $6 kiya maxay haysataa $2 marka ninkii jaadka soo gatay $6 soomaali ka qabta iyo $2 oo ay ka qabto akii $8 buu ku fariyaa beerta jaad ku keeriya $10 buu gabdhaha ka siiyaa marka gabdhaha agoonta kursanaya caruurta Malaysia ilaa iyo Turkiga jaamacadaha secondary macnaha chemistry biology physics uu dhiganay ku biilay guriyaha u dhisay toban markii laga siiyay 14 bay ku gataan Soomaali meeqay faa'iide jaadkan ka hadlaa aniga qamar ma cad marka adiga hadda meeqay faa'iide Soomaali $12 faa'iide haysta Soomaa ya 7 milyan ii qaad u qaad isqaad la yiraahdo mobilada jidadka ku dafilay oo jiirooyinka loo gelinay ayaa jaadka ku maqan xalay habeen mar way soo baxeen mobilada toriyal isaga qaadanay inta markii oo looga baxa caafimaadka ku sheega ninka jaadka uu cholesterolka dehanada cholesterolka dawo u yahay sokorta 400 haday tahay rubac jaad hadda cunto 120 ay marisa daqadka waa u dajinaya marka een ani sokora ani sokora qaba ani sokora qaba 400 sokorta habarta ma buu dhawaan karibay rubac jaad hadda cunto 120 ay marisa asoo inag nag laan aada marka assalamu alaykum warahmatullahi wallahi waxa yiraahdo hadda gooni in ugu yeelata malaha oo deenaga waxa waaye wax gooni aad ugu yeelata malaha anaga jaadkan ka shaqeyn jirna laakiin hadda waxa nooga muhiimsan caafimaadkeena iyo dadka Soomaaliyeed caafimaadkooda waxa kamid ta ganacsatada qaadka u soo dego adama dawladdu ay ku dhawaaqday in diyaaradii caalamiga dulmaadida la joojiyay sida hadda aan u jeedno maraafa sida ma hanjiro marka maxaa is leedahay arintaas wallahi de waxay ila tahay wax oo dhib ahayn oo nagu haya male jaad waa ka ganacsanaa laakiin haddana kuma qanacsanin ganacsigiis oo waxaan ku qanacsanaa total bu inaga la kaana joojin haddana sababo caafimaadaba loo xiro waa ka sii fiican tahay inuu sunoo imaanin lana soo gelin maanta la filayo in jaad ku soo dar maxaa ka jira wallahi waxa sad anaga ma aanan maqalin waa ku tirkuteen laakiin awoodaas waxa laga rabaa dawladda inay xaqiijiso wax soo galaya inay soo galeen marka uu shala xanuunkii loo joojiyay aan meesha ku jira waxaan ku baaqaa dawladdu sheegaa inay naga joojiyaan inta xanuunkaasu jiro fayraskaasu socdo wax caafimaad ama danoo nuugu jira male qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay imika diyaan eegno taliska laanta canshuuraha ee booliska ayaa waxa
soo saareen amarro ay u dirayaan ganacsada Soomaaliyeed gaar ahaan in aan lagu kordhin karin qiimaha la iibiyo badeecadaha dadka ay isticmaalaan. Taliyaha laanta canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Bariise ayaa waxa uu shir jaraa'id warbaahinta ku qabtay Muqdisho isagoona fariin adag u diray ganacsada Soomaaliyeed oo uu sheegay in loo baahan yahay in hoggaansamaan amarkan ciddii ka hor timaadana waxa uu tilmaamay in sharciga la digsan doonaan. Adduunyada waxaa ka dhacay cudur halis ah oo cid walba saameeyey, kaasoo dhammaan shucuubta kala duwan iyo qaranada ama dowladaha kala duwanu ay ku dadaaleen in laga gaashaanto. Taas waxay dhalisay in muddo cayiman dalka Soomaaliya laga maanaco inay ka soo degaan dayaarado oo meelo duwan kala duwan ka yimid, nooc kastoo ay yihiin, taas oo looga taxadirayo in cudurkaas adduunyada muxuu ahay dadkii halakeeyey inaanu soo gaarin dalka Soomaaliya. Ilaahayaan ka magan galnay, laakiin dadaalkaas ayaa la go'aanshay. Mar haddii marka la joojiyey isu socodkii dayaaradihii kaargo ha ahaadaan ama dayaarad muxuu ahay dad caadiya qaada ha noqoto laga maanacay, waxaa suuragal ah amaba ay tahay inay saameyso maciishadaha kala duwan ee dadweynaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay ahay raashinka qutul daruuriga ama maciishada nooc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa. Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaa taneera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yiraahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa, maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad. Waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan kontaroola la socda sicirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuuahay tabcaan la yska yahay in lagu kordhiyo qutul daruurigii ay cunaayeen. Waa dhib inteeda la eg, mana loo dulqaadan karo, mana loo dulqaadan doono insha allahu tacaala. Waxaa igu maqaalaa oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3-$4 laga siisa jira suuqyada. Maantan xala waxaa riboor la igu keenay in uu maraayo $20. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayna waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saameysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamada laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynaayo ayuuna qofkaas hortigi doonaa haddii allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo aad iyo aad muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iidaysan dhibaatada jirta cudurka muxuu ahay hadda laga cararaayo iyo gaajadu, labaduba waa cudur. Sidaa daraaddeed inaan lagu kordhin, inaan muxuu ahay faa'iido laga doonin,
inaan muxuu ahay lagu samaynin waxyaabo aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin uuse ku noolaa karin hooyooyinka caruurta dadka tabarta yar dadka cid kasta xataa tujaarka xaqu ma laha in lagu kordhiyo marka taas intaas ayay maraysaa waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka muxuu ahay iyo taliya saldhigyada waxaa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arrinta u xil saaran intaas iyo in ka badan ayagana waajibaadu uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan dukaamanka waxgada meesha suuqyada in dhammaan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul duruuriga taliyaasha saldhigyada sidoo kale inay iyaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aad looga warqabo waxaan rajaynayaa in baaqaan uu cid kasta uu gaaro oo damiir lehu uu siduu yahay u qaadan doono haddii muxuu ahay leyska dhiga tiro waa wax kale oo qofkii iska dhiga tira uun awalba iimaan u saaxiib ahayn laguma muxuu ahay sii dayn karo ummadda tallaabo sharciyaana laga qaada haddii rabbiga awoodda la ogolaado intaas ayay muxuu ahay aheeday inaan baaqaas gaarsiino iyadoo madax badanna hore uga hadashay haddana waxaan u sheegaynaa in dhammaan suuqyada ciidamo dharcad oo loogu talagalay oo xirfadleeyahu ay joogaan keliyana ay dhowrayaan muxuu ahay ilaalinayaan inaan sixir barar cuntadadduruuriga iyo wax kastaba aan lagu qaaliyeyn labada maalmood ee muxuu ahay dalka uu ku jiro standby oo loogu jiro in cudurkaas laga hortago aad iyo aad aad u mahadsantihiin taliya waxaan rabaa inuu haddii raashinka cuntadduruuriga sida briiska iyo bunka qaali ay noqdaan qof kasta uu fahmi karaa oo dadka bulshada wax kastoo soo ogaanaya haddii ay dhacdo in ganacsatada baaqan ugu jirteen ay dhagaha ka furaystaan oo ay ka faa'iidaystaan dhibaatada jirto iyo cudurkaas laga digay dartiis iyadoon ognahay dekadda inay shaqaynayso oo raashinka sidiis usoo degayo maxaa tallaabo ka qaadaysa maya waa caddahay aad iyo aad aad u mahadsantahay way caddahay iyadoon qofka lagu xadgudbin muwaadinka ah waxaa waajib muqadis ah marka lagu qabto inuu suuq madow ku gadaayo cuntadii waa la soo qabanayaa laanta dhexe ilaalinta canshuuraha la keenayaa maxkamadda awoodda u leh ayaana loo gudbinayaa iyadoo qodobkii sharciga ahaye lagu eedaynaayo ku xadgudbay ku qoran tahay galdacwadeedka ayaa loo gudbinayaa maxkamadduna markaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ku aadan falka uu ku xadgudbay ayaa haddii rabbiga awoodda la ogolaado maxkamad ku mutaysanaya qofkaas qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada xamarweyne iyo weliba waxgaradka degmadaasi ayaa soo dhaweeyey dhismaha laga fuliyey qeybo ka mid ah wadooyinka xaafadaha ah ee degmadaasi ee la dhigay dhagaxa loo yaqaan interloga isgala qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada xamarweyne ayaa uga warbixiyey shabeella t v dareenkooda ku aadan iyagoona soo dhaweeyey islamarkaana tilmaamay in dhagax interloga ka qeyb qaadan doono nadaafada magaalada gaar ahaan degmada magacayga cabdiraxmaan waaye cabdiraxmaan sheekh cusmaan sheekh cabdiraxmaan bal ka waran maadaama aad ka mid tahay dadka deegaanka xaafadan ee interloga ee faa'iidooyinka iduu leeyahy maxaa ka mid a maxaad ka faa'iideen markii la dhisay markii horena sidee ahayd meeshan walaahi interloga waxaan ka faa'iidnay wax badan markii hore waxay iskaa jireen meel dhagax iyo godgod iyo carcar iyo eeyaha maaragtay ayaa waxay u ahaan jirtay maaragtay hoy alxamdu lilahi rabbilcaalamiin hadda waxay noqotay meel indhaha uroon hadduu ilaahay ku run yahay xataa waxaaba iska dhaci kara jaray in la iska fasado oo lagu gaxweeyo shaah lagu cabo maasha allah xaqii baadan isku halmahan waxaan leeahay dadka ilaashadana degmadiina ilaashada nadaafadiini ya waxaad kufaani laheedeen aan leeahay insha allahu tacaala ciddii macnaa hooshaana usoo eedna ilaahay waxaan ka rajeeyey inuu caafimaad sii garabkoodana ilaaha galo magacayga abuubakar munye caayad
أو بكر بالكورن إنترلوجان مركي ورا حال كنا هذا كسوقنا تسدي هاي بنعدنا سدي نقطة مر. والله مرخرة وحي هاد مال أو ضيع سن أو ولا دودون سن بار يو بلايو راب هذا يسود دعو مال بياس أفضل سنة وإسكا وسخة هاد هدا الحمد لله إلهي ما هات إسكلا دتك حافظ دمان تولو ويكو فرح سنيهين ما هان هدا أو لامي نولدسي أنت صاحب القانتي أنت نصوبسي إلهي وحن أوبرينا أجر إيو حسنات إنه إلهي كسيو مال يال بدن ولي ودمن يهي مساجدك جامع ذا ما أخيارتا إيو دخو ذا ففليستانو كل واحوغا وضيع سنيا دقح دقح إبلاي واي وحن رجيهنا إن مها نول سمايو إيو مال يال بدن أجرا هدي روب سو دقو بيا قلانا ينخني مرهروا إسكفيعنا بيه وسعناي لكن ما أنت قد جدا مهي أي نوع نخت مال مال واي هدي بري روب سود دقو مهي بيا وفلي سنة كنا يو بلايو يو حضرنا سنو كنا ما أنت عذرا لولا دجال تمويا إلهي قرب كيني الله أقله أنا جانا دعاء نهاينا نور دمستيرا أنت أخيار تشرفت لي أنك توجينا حكومة ذا كل جودا نور قرب قله إن شاء الله مقعي وحوا ويس محمد حمد الله الاستاذ أوس محمد عبد الله اللي رانا ان محمد عبد الله ان waxay iga waranta in ka waran interlogan markii hore ee meeshan siday ahayd ee maxaa ka faa'iideen interloga maadaama aad ka mid tahay ganacsadayaasha ee hortooda laga dhisay interloga ee runtii interloga hor meesha waa baba asaneed ee degmada xamarweyn oo dhan ayaa laga sameeyay interlogan ee haafad kasto waa laga sameeyay oo degmada xamarweyn ka mid ah ee si habsami ah loogu sameeyay inkasto meel yar oo dhiman tahay oo luuq luuq yar laga tagay intaasna waxaan codsanaynaa in intaasna lagu daro luuq luuq ka dhiman oo in laga caajiyo interloga maadaama xilli lagu jiro oo kuleyl ah oo noogu soo fool leena xilli roobaadkii ee muhiimadu leeyahay maxay tahay marka interlog muhiimadu leeyahay waxa waaye waa qurux iyo waa qurux xaafada waa qurxisan muhiimadaas intaas leh waa iyo nidaam manaa qashinka iyo waxaas dhan waa laga nidaamiyey muhiimada ugu weyn uu leeyahay waxa waaye bilacda xaafadda ayaa kor u qaaday interloga gudahan daawadayaal intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyey barnaamijka diiradda shabeelle xilligan oo kale ka daawataa tv-ga shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaaf waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle.